asaaka bilaabay shubidda barxad weyn oo laami oo la dhigi doono. gaadiidka degada ka soo dega oo muddooyinka dambe soo badanayay shubidda ama dhisidda waddadan laamida ah ayaa waxaa ka soo qayb galay marayaha degada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, duqa degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab, iyo bada saabka gobolka Saaxil, iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee Berbera. Waxaana ugu horeyn hadal kooban goobtaasi ka jeediyay marayaha degada Berbera Injineer Cali Xoorxoor, isagoo faahfaahin guud ka bixiyay waxyaabaha ay ugu talagaleen barxaddan iyo waxa ay dhigi doonaan. Halkan waxaa lagu talagalay inaanu dhigno baabuurta soo degta gudaha weydiga arko. Waxaan doonaynaa inaan dhigno istaakin yaal baan ku samaynaynaa. Istaakin yaalka waxaan dhigaynaa ama meel badeecadaha la dhigo ama kuteer haato ama badeecad caadi haato. Baabuur badan baa soo degta, baabuurtaasina space badan baa naga qaataa. Spacekii baan doonaynaa inaan dhigno insha allahu tacaala aan uga faa'iidaysano. Shaqadana dowladda hoose ayaa lala qabanaysa, anaguna kharashka yar yare qalabki waxaas ku shaqaynayaan maalmahan ayaan bixinaynaa iyo jaygii dabarkii waxaas. Marka si ay qiimuhu hoos ugu dhaco waan u mahadnaqayaa dowladda hoose iyo meyarkeeda iyo xogeyaheeda guud. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaqada ka socota halkan runtii waa qayb ka mid ah kordhinta dekedda. Waxay ka mid tahay mashaariicda aan inagu cusbayn dhibriyaha baynu ka wadnay gobolka ayay ka mid tahay qaybteeda weyn. Barnaamijka hindisaheeda iyo fulinteeda waxaa leh dekedda. Waan aad ugu mahadnaqayno maareeyaha, sidaasba u sheegay gobolku shaqo kasta buu iska kaashanayaa, anaguna qalabkii ayaanu keenay si ay hawshu ugu fududaato. Waxaan u sheegayaa dadweynaha waxa weeyaan waxaan ka socdaa Berbera iminka waa horumar, development baa la yidhahdaa. Wax hadal oo kale ma jiraan, waa in lafa laga hadlayaa uu noqdo wax la qabanayo oo socda, waana wax ilaahay loogu mahadnaqo. waxaan weydiiyey ugu dambaysana maaha 10 mashruuc oo kale ka socda dekedda gudaheeda iyo hareeraheeda iyo magaalada marka la ysku wada daro. Waxaa laga yaabaa bishiiba in mid dadka loo soo bandhigo in la tuso. waxa keenay waa wada shaqaynta. mashruucani waa mashaariicda ka socota magaalada ayuu ka mid yahay. waa mashruuc aad iyo aad u muhiim ah ballaarintii dekedda oo ah inaynu wax qabsan karno. maalin walba way noo yimaadaan gaalada, waxan baan idiin qabanaynaa halkay rabtaan wax laydinka qabto. laatan sannadoodkaynu soo wadi, laakiin muddadii labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxay ibnu reer Berbera xaqiijiyeen in aynu wax qabsan karno, magaaladana bedeli karno. runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka magaalada, maayarka magaalada, maareeyaha dekedda, xogayaha dhammaan, iyo howlwadeennada dhammaantood saan horeba u sheegay, iyo hawsha iskaashiga oo marka la iskaashado ayaa wax la qabsan karaa.